dadka guuraya maaha la karaad kaan maayo nina magaal laga qabsan maayo nina gurigiisa laga saari maayo hadii laga saarana laga haysan maayo waxa baaq nabadeed ka diraya magaalada Lascaanood culimadii gobolka Sool culimadu waxay baaq nabadeed u diraysaa dadka walaalaha ah ee dirirta ku dhaxmartay inta u dhaxeysa deegaanka Buuhoodle iyo Qorilugud culimadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan cid kasta oo mas'uul ah hadday tahay maamul hadday tahay dhaqan hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay ciidan in la joojiyo ololaha dabhurinta ah iyo colaadda lagana shaqeeyo nabadda laga shaqeeyo qodobka saddexaad qodobka afraad culimadu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo xurmada qofka muslimka ah ee meydka ah lagana fogaado suuro xumayntiisa qodobka shanaad culimadu waxay ku baaqaysaa in cid waliba ay ku ekaato deegaankeeda lana joojiyo ololaha colaadda la joojiyo qodobka lixaad culimadu waxay ku baaqaysaa in Ilaahay ay ka baqaan dadka siyaasiyiinta ah ee kursiga ku doonaya dhiigga dadka muslimiinta ah ogaadaana ciqaabta ka dhalanaysa inay ku soo noqonayso naftooda iyo guryahooda annagoo ah culimadii gobolka Sool waxaan halkan baaq nabadeed uga dareynaa walaalaha meel kasta ku dagaalamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ku dagaalamaya gaar ahaan waxaan u baaq khaas u diranaa walaalaha dirirta ku dhexmartay Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdeeda dirirtaas oo dad badan ku dhinteen dad badan ku dhaawacmeen ilaa maanta qof ka jawaabi kara ma jiro dadkaas maxaa loo laayay mas'uuliyadooda yaale yaa aakhiro loo qabanayaa dadkaasi maanta haddii mas'uuliyadda ka dhuntaan oo maanta ay qarsoomaan aakhiro mas'uuliyadooda way yeelan doonaan dadkii dagaalka riday dadkii dagaalkaasi sababtiisa leh dadkaasi qiyaamaha ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa way yeelan doonaan waana la xisaabin doonaa jundun baa saxaab rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka warinayaa waxa kala teedi doona adiga iyo dad kala guuraya maaha la kala adkaan maayo nina magaalo laga qabsan maayo nina gurigiisa laga saari maayo haddii laga saarana laga haysan maayo dadka muslimiinta ay walaalaha ah ee wax walba wadaaga ee ehelka ah ee caayisho milixa ee wax walba ka dhaxeeyaan colaadooda qofka ka shaqeeya adduunyada iyo aakhira waxa lagu sameeyaa qofka xilku doono siyaasad doonana ummada oo dhan dhigadiiba iibsaday ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala buu kala xisaabtamaya baaqay iyagani dagaaladii u dambeeyay iyo halkan waxa weeye laga ka dhacay Buuhoodle u dhaxeysa Qorilugud iyo Aagaas dadkan waxa weeye islaamka ee walaalaha ee deriska ee la isku dirayo idiyogooda laga bayac mushtarayo in noloshii laga raadinayo dadkaasi waxaan ku baaqaynaa in dhiigga la joojiyo halkan arintii ka xunnahay ee dagaalka ka dhacay ee deegaanka Buuhoodle iyo Qorilugud u dhaxeysa wadada islaam oo fara badan ku dhinteen dad kale ku dhaawacmeen iyadoo colaadahaasi ay soo noqnoqdaan kana tarjumayaan in yacni ummadda iimaankooduna hoos u dhacay dareenkooda diimeed yar yahay garashadooda danta adduunka iyo aakhira ay yar tahay ay jiraan dad badan oo qasoorayaal ah oo colaadda horinaya ilaahay jalla wacala aan xubmaynaynin aadamahana xaqooda aanu fineynin marka waxaanu ku baaqaynaa marka koowaad colaadaha laga waantoobo ilaahay arrinka looga boqo dilkuna waa dembiga labaad ilaahay lagu caasiyo marka laga yimaado gaalnimada haddeeba idmaha iyo qolo waliba goortay dagaal qooq u horinayso ee qaswadayaal dul iyo daba qaslaynayso sida gabadh qodxoon oo haddana qoolka soo xidhatay hamuun baa u qabato colaad kama qatoobaane marka soo qasaaruhu dhaco oo sumac u qiiqaabo oo codada qaal iyo dhammaan qoodsa laga gooyo markaasay qadhaar iyo dhashaa qoomo miyaciile markaasay qarbuun soorta aan la qabanayne markaasa caqligii qoomana dub u shaqeeyaay ama qud u shaqeeyaay basal qudhuntay waxaa kaaga daran qolo qolintaasi qob markii la feedeba midba hooska qaybsamaye soomaaliya istaaba qabatashii waa qallocsamay dad kala guuraya maaha la kala adkaan maayo nina magaal laga qabsan maayo nina gurigiisa laga saari maayo haddii laga saarana laga haysan maayo waxaa baaq nabadeed ka diraya magaalada Lascaanood
culimadii gobolka sool culimadu waxay baaq nabadeed u direysaa dadka walaalaha ah ee dirirta ku dhaxmartay inta u dhaxeysa deegaanka buuhoodle iyo qorilugud culimadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan cid kasta oo mas'uul ah hadday tahay maamul hadday tahay dhaqan hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay ciidan in la joojiyo ololaha dabhurinta ah iyo colaadda lagana shaqeeyo nabadda laga shaqeeyo qodobka saddexaad qodobka afraad culimmadu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo xurmada qofka muslimka ah ee meydka ah lagana fogaado suuro xumayntiisa qodobka shanaad culimmadu waxay ku baaqaysaa in cid waliba ay ku ekaato deegaankeeda lana joojiyo ololaha colaadda la joojiyo qodobka lixaad culimmadu waxay ku baaqaysaa in ilaahay ay ka baqaan dadka siyaasiyiinta ah ee kursiga ku doonaya dhiigga dadka muslimiinta ah ogaadaana ciqaabta ka dhalanaysa inay ku soo noqonayso naftooda iyo guryahooda annagoo ah culimmadii gobolka sool waxaan halkan baaq nabadeed uga dareynaa walaalaha meelkasta ku dagaalamaya walaalaha soomaaliyeed meelkasta ku dagaalamaya gaar ahaan waxaanu baaq khaas u diranaa walaalaha dirirta ku dhex martay buuhoodle iyo qorilugud dhexdeeda dirirtaasoo dad badan ku dhinteen dad badanna ku dhaawacmeen ilaa maanta qof ka jawaabi karaa ma jiro dadkaas maxaa loo laayay mas-uuliyadooda yaale yaa aakhiro loo qabanayaa dadkaasi maanta haddii mas-uuliyadda ka dhuntaan oo maanta ay qarsoomaan aakhiro mas-uuliyaddeeda way yeelan doonaan dadkii dagaalkaa riday dadkii dagaalkaasi sababtiisa leh dadkaasi qiyaamaha ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa weye waa iman doonaan waana la xisaaban doonaa jundubaa asxaabi rasuul sal alay slam wuxuu ka warinaya waxaa kala teedi doona adiga iyo dad kala guuraya maaha la kala adkaan maayo ninna magaalo laga qabsan maayo ninna gurigiisa laga saari maayo haddii laga saarana laga haysan maayo dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wax walba wadaaga ee ehelka ah ee cayshu milixa ee wax walba ka dhexeeyaan colaadooda qofka ka shaqeeya adduunya aakhira wa halagsameeya qofka xin ku doono siyaasi ku doonana ummadda oo dhan dhiiggeedii baa iibsaday ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala buu kala xisaabtamaya baaqa iyagani dagaaladii u dambeeyey ee halkan waxa weeye lagar ka dhacay buuhoodleya u dhexaysa qorilugud iyo aagaas dadkan waxa weeye islaamka ah ee walaalaha ah ee deriska ah ee la isku dirayo idhiyogooda laga bayac mushtarayo ee noloshii laga raadinayo dadkaasi waxaan ku baaqaynaa in dhiiggaa la joojiyo halkan arintii ka xunnahay ee dagaalka ka dhacay ee deegaanka buuhoodle iyo qodobinta u dhaxaysa oo dad islaam oo fara badan ku dhinteen dad kale ku dhaawacmeen iyadoo colaadahaasi ay soo noqnoqdaan kana tarjumayaan in yacni ummadda iimaankooduna hoos u dhacay dareenkooda diimeed yar yahay garashadooda danta adduunka iyo aakhira ay yartahay ay jiraan dad badan oo qasurayaalah oo colaadda horinayo ilaahay jalla wacala